kulankan oo ka dhacay magaalada Hargeysa iyo wasaaradda shaqo gelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Soomaaliland waxay ku soo bandhigtay qorshaha hawleedkii 3 sano ee soo socday ee wasaaradda shaqo gelinta bulshada iyo qoyska Soomaaliland ay ku meelmarin lahayd waxqabadyada kala duwan ee wasaaraddaasi waxaana kulankan goob joog ka ahaa wasiirka xigeenka qorsheynta iyo arrimaha gudaha Soomaaliland mas'uuliyiinka socda hay'adaha maxalliga iyo kuwa caalamiga iyo hawlwadeenada wasaaradda shaqo gelinta iyo arrimaha bulshada Soomaaliland Filsan Xuseen Khaliif agaasimaha waaxda qorsheynta Soomaaliland wasaaradda shaqo gelinta arrimaha bulshada Soomaaliland ayaa ka warantay qorshaha hawleedkii 5 sano ee soo socday ee wasaaradda shaqo gelinta arrimaha bulshada Soomaaliland waxaana hadalkeedii ka mid ahaa waxay wasaaraddu sameynaysaa qorshe hawleed 3 sanadood ah 2018 ilaa 2022 oo lagu hagayo wasaaradda hadaba waa maxay qorshe waa inuu jiro wax qoran ama dokumad qoran oo ulajeedkiisu u yahay in la gaaro yool cayiman midaas oo lagu gaariyo waqti cayiman hadaba waxay si qodobaysan u qeexaysaa shaqada ay tahay in la qabto goorta iyo cidda aan kala shaqeynayno waxaa iyaguna halkaas ka hadlay mas'uuliyiinka socday hay'adaha maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah oo la shaqeeya wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska Soomaaliland waxay ku tilmaameen in qorsha hawleedkan ay diyaarisay wasaaradda shaqo gelinta iyo arrimaha bulshada qoyska Soomaaliland ayna kula shaqeyn doonaan qorshahan guud ee wasaaraddu runtii waa strategy guud ahaan waa mashiinka uu ka dhaqaaqo institution-ku ama xafiis ama ku dowladeed ahaado ama mid kale ahaado waayo wuxuu inoo jihaynayaa oo inoo dejinayaa jihada loo socdo oo weliba cabiran oo 3 sano soo socda 5 sano soo socota halkaasaynu higsanaynaa The minister and their team for this important achievement and we will be really looking forward for the final draft and if it is possible UNDP and also other UN agencies will be happy to contribute with the input Maxamed Cilmi Aadan agaasimaha guud ee wasaaradda shaqo gelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Soomaaliland ayaa isaguna halkaas ka hadlay aynu qorsheheedii 5 sano aha maaha 3 sano maaha 4 sano in aynu isla hagaajino kaasoo ka duuli doona qorshaha qaranka National Development NDP 2-ga ku xidhan waayo qarankan wuxuu leeyahay qorshe 5 sano buu leeyahay ka wasaaraduna ka qorshaha 5 sanadooda ayinbaa wixii kaga jiray sida loo qabanayo la jajabinayaa taasoo ay tahay Ilaahay mahadi halkana aan ka muujinno bahda wasaaradda dawladda ee la wada shaqeeya inay halkan fadhiyaan qaarna naga maqin qaarna joogaan taasina ku tusayso wasaaradda arrimaha bulshada iyo wada shaqeynta ka dhaxaysa hay'adaha kale dawladda iyo kuwa caalamiga ah oo daniga soo waxaa iyaguna halkaas ka hadlay wasiirka xigeenada qorsheynta iyo arrimaha gudaha Soomaaliland engineer Buuni Maxamed Muuse Diirye waxay tilmaamay in la qorsheeyay isla markaana la nidaamiyo waxqabadada sanadada soo socda mas'uuliyiinta wasaaradda oo ay hoggaaminayso hindi inay dadkii ku habboonaa ka soo bixi kariya hawshaayeen aan ku boorinayaa wasiirka iyo hawlwadeenada la shaqeeyaba inay si ballaaran hawsha iyada ay dhaaw saaraan wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranku waxay qarankan wakiil uga tahay ama mas'uul uga tahay diyaarinta qorshayaasha horumarineed ee qaranku leeyahay sidoo kale hagidda qiimeynta iyo dabagalka hirgelinta qorshaha horumarinta qarankani leeyahay maxaa yeelay wasaaraddu iyadu hirgeliye maaha laakiin waxay ku qiimeynaysay ku dabagalaysaa hay'adaha iyo wasaaradaha dalka in qiimeyntiis lagu qiimeeyo hirgelintiisii qorshaha horumarinta qaranka ugu dambeyntii waxaa kulankaasi ka hadlay marwahinde jaamac xirsi wasiirka shaqo gelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Soomaaliland waxayna tilmaantay in muddooyinkii u dambeeyay wasaaraddu diyaarinaysay qorshaha hawleedyada waxqabadka 5 soo socda waxayna tilmaantay higsiga wasaaraddaasi hadafka qorsha hawleed ee ay leedahay wasaaradda shaqo gelinta arrimaha bulshada iyo qoysku 5 sanadood insha Allahu ta'ala taas oo maanta aanu soo bandhignay run ahaantii waxay ka turjumaysaa maxaan sheegaa strategy plan-kan ama qorshaha hawleedka iyaga 5 sanadoodii halka aanu u socono waxa aanu doonayno cidda aanu rabno inay nagala shaqeyso iyo waqtiga ay nagu qaadanayso shaqa horumarinta qaranka NDP2 ee wasaaradda qorsheynta qaranku ay gacanta inoogu hayso waxay sidoo kale waafaqsan tahay oo ay ku fadhidaa xeer nidaamiyaha kala xadaynta wasaaradaha iyo hay'adaha madaxa banaan
حير نمبر تضباتن يوكو أما 71 صونا بحي لبدي يكون يشان يطبنكي وحي سيدو كلاوا فقصنتهي أو أي كفر دي داقو شهولات كاني حير ندهاميها دولة دمانتا وهرمودك كي هاي مدحوينيه إن مسبيح عبدي حير نمبر 1 صونا بحي لبدا كون يسيدو يطبنكا سيدو درتيد وحان أصوى بندقناي إن مركو كوباد أي نلو أغادان دمان لشقياشا أما صاحبة وزارة دن إردو يصدو كالي وزارة دها أنو كاتن كروسكا أرميها بلشادة كناهي سيدا عافماتكا بيها وحبرشادة عدالة دا إيا إنتي لاميدا إنا أنو أغيسينو قرشاها أي وزارة دن كوشاقيسا يضو راعي سمان ديتكا أو حكومة دو أي أدحديسي مانتا إنو كايهي سيدو كالي وحان أصوى بندقناي إنا أنو أشيغنو damaan daneeyayaasha arimaha bulshada ama qoyska ama shaqo abuurka inaannu u baahanahay sidii hore wagaasimuhu uga dhawaajiyay waxa aanu halka ku soo bandhigno ee aanan u baahnayn wax nalo sheego in la gala shaqeeyo asma abdikariin ahmed asmeen dalacag star tv hargeysa